war saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Siraayo golihiisa wasiirada uu ka caawiyay wasiirkii xiriirka golayaasha Cali Xaamud Jibriil. Madaxweynuhu waxa uu wasaaradda xiriirka golayaasha u magacaabay mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi. Madaxweyne Siraayo ayaa sidoo kale war saxaafadeedkani Adna Aadan Ismaaciil ugu magacaabay ergeyga gaarka ee wadahadallada dowladaha Soomaaliland iyo Soomaaliya. War saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa afayeenka aqalka madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr.